labadii bilood ee la soo dhaafay degmada baxdo oo ka tirsan gobolka galgaduud waxa ay soo dhiibay xubno fara badan oo ka tirsan al-shabaab kuwaas oo sheegay inay ka soo tageen fikirkii al-shabaab sida ay sheegeen taliska booliska ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee halkaas ku sugan ayaa soo dhaweeyay kuwaas oo hadda ku haya goobo gaar ah loo loo diyaariyay oo ku yaala degmada baxdo sida saldhiga degmadaasi waraysi kala duwan oo laga qaaday xubnaha al-shabaab waxay ku sheegeen in iyagu isu soo dhiibeen oo ay ka soo tageen kooxdii al-shabaab ee ay ka tirsanaayeen taliyaha saldhiga booliiska baxdo maxamed cabdi axmed oo shabeelle la hadlay ayaa tilmaamay in al-shabaab fara badan ay ku hayaan degmadaasi taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in saldhiga degmadaasi ay hadda ku xiran yihiin al-shabaab badan waxaana ka mid ah madaxii caafimaadka al-shabaab ee gobolka galgaduud iyo xubno kale shabaab qofku isku soo dhiibay intaan garmidugu aan ka ognahay qof shabaab oo isa soo dhiibay qofka ugu dambeeya isa soo dhiibay waxa isa soo dhiibay madaxii caafimaadka isa soo dhiibay hadda macnaha saddex beer gudahood baaan macnaha waxaa muhiim hadda qofka meelo lagu talagalaa jira awoodood gaar u ahaa jira annaga haddana saddex beri muddo laga jooga aan ka rarnay waxaan u dhignay jaynki waxaan ku wareejinay dadkii maaragtay ka shaqada lahaan ku wareejinay dadkii soo dhiiba qabaarisha soo dhiiba meesha ugu dambe isku soo dhiiba labaxdaay madii caafimaadku ah shaqooyinka saaaku shaqala walaala waa saan ku sheegay shaqooyinka annaga waxaa muhiim ah inaan qofkii haduusa soo dhiibay xaquuqa isaankiisa xaquuqdiisa dadnimada ugu yahay inaan annaga aanan ku xadidin inaana dhibaateynin inaan kuwa kale ugu yeerno inay isa soo dhiibaan inaan maaragtay marka annaga isa soo dhiibay waa soo dhaweynay si sharaf lahaan soo dhaweynay markuu watay duruufay ku dagaa duruufaysnaa darbaan u galnay noloshii uu ku sugnaadaan ka wanaajina nolo ka fiican u bilownay xaquuqdii qof kusugna waa xaquuqdii ugu fiicnay haddaan uu soo ka soo tanaasulay wixii hoy ka aaminsanaa iyo waxay ku sheegeen iyo dhibaatadii ku sameeyeen maadaama uu ka soo boosay ka yimid nolo annaga kaga duwan kiisii horaan u bilownay shacigi wuxuu kala dhaqmayaan hadda waxay usaysaa ilaa shaqada lagu wixii ka dambeeya haddii la dalacsinaayo oo lasii daayo haddii la maxkamadaynayo haddii waxa weya waxaa sugay hay-adaha ku shaqa leh ayagaasaana gacanta ku haya walaal.